مجالاً كولومبوس دادوا حجوجا أو تيدي يرسي كبدن شوقي كودالي عرورتو دينو كوسي دالين تاسي واحد كو عدين ساين ناندينا عوجسون سمارتون واحد ترى دا ميل أم بوا لقام مقدا أم بوا لقام مكندا مركا هداي نو ناي كمورة تيكا قبل كن دكان لباي نو غدبون إن إنه دت كودن كلاي نو غون نمدو حلقة يبصنو يعني إيه قرمة يعني يردنا إسكو عد عد سجل إسلا أدنو لبدا أحوك ما تحيا سما سيدة أختي هنا سومالي دو ويهون كسيد رئيسا كو هل كان جوغا يا كو هل كان جوغا با إن قبل أوجي تري بوا حكو تري أدي جامر كو قبل بختيو قبل بوسيلا مالين والبا قبل كان labo ambasaad xamba afar dhalinyaro baynu soo buddignaa sababtana ma raadino hadii la dilana ma raadino hadii si kale u dhintaana ma raadino dad waxaynu nahay la naceb yahay gobolkan waa la inaga naceb yahay dadka cad bayna naceb dadka madow bayna naceb dadkan dalkan ugu nimidnay inama arki karaan inaguna war uma hayno Soomaalidu waxay tiraahdaa maxay isbuunaya waraabey iska macalisa bayahay hadaynaan farxaan soo saarin wiilasha kiyaablaha kale tartamaya soo saarin kolbki halka soo istaaga ayna soo saarin hadeesa un baan ahanayna anuu weeyaanahay halkan dadkii aan ku dhalay way dhali rabaan retirement halka maan ku qaadan toona qabuureenu waa halkan ma socono afrika uma socono marka horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu number fiican keenay oo inu meel fiican soo gaadnay next time na maxay noo qursha kursiga inaynu qaadanay inaga iskale Air Columbus West iyo North iyo East iyo inta kale waa inaynu sameysano wax danta guud ka madaysanahay oo dimuqraadi ku saleysnay republic ku saleysnay soomaalinimo ku saleysan qofku haduu soomaali ba yahay waa inuu inooga sokeeyo dadka kale waa inaynaan joogin joojino isgarabyaacani aynu qof kale iyo qof soomaaliya misaynayn inuu isla garab ordayno anigu tusma hadaanahay soomaaligu everybody oo adduunkan joogu iga xiga muslim oo dhan buu iga xigaa madow iyo cadaan buu iga xigaa soomaali meeshaan ku arkayo cid kale kuma doorsanayo waxaan noqon karnaa xildhibaanada waxaynu yeelan karnaa ilaa madaxweyneynu u urdi karnaa dad waxaynu nahay sameyn kara wixii ay ka midaysan yihiin marka farxaan si gaar ah ugu hambalyeynaya halka inuu soo gaaray next time na meel ka horeysa inuu gaari doona insha Allah aad baan ni salaam yar reer Columbus
wanaagsan waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaal wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada. Aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada. Deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare. I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college-ka ka hor inta aanan aadin college-ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka. Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada Horizon, in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh. Iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus.